wararka ka imaanaya magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ka badan 30 ruux ay qabqabteen maamulka Soomaaliland, gaar ahaan maamulka Lascaanood. Dadkan ka badan 30 qof ee la raafay gabi ahaanba waxa ay yihiin dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loogu tagay goobahooda ganacsi. Sidoo kale qaarkood waxaa lagala soo baxay guryihii ay deganaayeen. Waxaan qadka taleefanka kula xiriiray qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay ii sheegeen in hadda xitaa telefoonada aysan ku hadli karin oo codkooda sare aysan u qaadi karin, cabsi ay ka qabaan in gudaha loo soo galo isla markaasna lagala baxo. Sababta ka dambeysa marka aan weydiiyey in la bartilmaameedsado dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay iigu sheegeen dadkan in dhowaan magaalada Lascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan lagu dilay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Sool iyo Lascaanoodba. Waxayna ii sheegeen in shir ay u fariisteen laamaha amniga ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Lascaanood, waxaana la go'aamiyey sida la ii sheegay in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo ama deegaanadan laga raro dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, dhibaatadan hadda haysata dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma jirto dad kale oo ka soo jeeda deegaanada kale oo ay la qabaan marka laga reebo dadka ayagana Soomaaliya aanan u dhalan ajaanibta ah, gaar ahaan dadka qoomiyadda la yiraahdo Oromada. Mar haddii magaaladii Lascaanood oo ah dhul Soomaaliyeed lagu culaadinayo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isku midna laga dhigayo ayaga iyo dadka kale ee ka soo jeeda Itoobiya ee aanan Soomaali ahayn weliba Oromada, xaalka sooma ahan in uu yahay waan soco weynay ee aan cararno oo ay wadaan maamulka Soomaaliland. Haddaba, maxaa la gudboon dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan dadkooda lagu dhibaateynayo Lascaanood? Sooma ahan in si degdeg ah arrinkan ay uga hadlaan maamulka uu hogaamiyo lafta gareen, maadaama hadda uu isagu sheeganayo inuu yahay mas-uulka xilligan deegaan ahaan ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka hadda ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan Lascaanood, dibadda uma soo bixi karaan, waayo qof walba oo bannaanka u soo baxa waxaa la geynayaa xabsi. Dadka qaar waxay ii sheegeen in xitaa eheladooda ayan meel ku sheegin, taleefanadoodana ay dansan yihiin, keliya ay aaminsan yihiin in ciidanka Soomaaliland ay kaxaysteen oo qaarkood nolol iyo geeri aanan meelna lagu haynin. Waa dhibaato dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ku haysata Lascaanood. Waxaa magaalada Lascaanood xilligan ka taagan xaalad aad u cakiran. Waxaa qaba oo keliya dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ma jiro dad kale oo si gaar ah xilligan dhibaatada ay u wajahayaan, balse waa reer Koonfur Galbeed oo keliya. Haddaba, waxaa caawa la xiray in ka badan 30 ruux oo reer Koonfur Galbeed ah, dhibaatadana weli waa ay sii socotaa. Ganacsiye ayay ku leeyihiin, in ka badan 20 sano ayay joogeen, waa dad la yaqaano, haddana waxaa lagu culaadinayaa waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan sidoo kale la xiriiri doonaa qaar ka mid ah dadka Lascaanood ku sugan ee hadda weli la la'yahay, haddii la helo waana idinla wadaagi doonaa wixii ku soo kordha insha Allah.